qaniisiyiinta inta hadda qirsan oo aan hayno waa in la laayaa. ciddii dili karto inay dishaa. Nabigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, man wajatumuuhu yacmalu camala qowmi luudin faqtulu lfaacila walmafcuula bihi. Sheekh Salaad Maxamuud oo loo garan og yahay shantaay waa mid ka mid ah ducada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho, laakiin maanta kama hadlayno waayihiisii nolosha iyo ka sheekeynta taariikha tagay oo aan hadda taagnayn, balse isaga ku saabsan wadahadada qaar waxay leeyihiin maxaa si kale u sheegtid sax waay gabdhuhuna sax way banayaan, qaarkood waay haweenka uno dhan ma aha. shalay maantaan ramadaanka maalinku 12 maray gabdhahiini gabarka gabdha ka mid a Abraham dhishadiisa soo dhigay, markaasay waxay leedahay war alaabtan ka war ninka ku dhigo. Midii kale waxay leedahay iskaabulada ha dhibin, ha caawo hooyo maayaan, waa bil ramadaan. maxay uu fahmi waayeen xurmadda bisha ramadaan? Wadaadka waxa uu ku caanbaxay gudbinta fariimo wacyigelin diimeed ah iyo iska dhicinta qof kastoo ka falceliya hab gudbintiisa oo dadka qaar ay ku dhaliileen mid aan tafaftirnayn oo aan turxaan bixin lahayn marka loo eego ereyada uu u isticmaalayo gudbinta fariinta. marka waxaa muhiima maanta waxaa Soomaaliya ugu qaalisan ninka Ilaahay qalbiga ku haya, adigoo Ilaahay qalbiga ku haya inay geeridu ku timaado, taasaa sharafa. maalin walba cid baa dhimata, anigu waa dhimanayaa, laakiin sidaan Ilaahay ka aaminsanahay waxaan dhimanayaa inuu Ilaahay qalbiga ku haya oo aaminsan mid weynin badan oo qurux badan oo naxariis badan oo aniga isamaystay, maxaa ila anigu isaga isamaystay. marka waxaan ku talinayaa ummaddu inay Ilaahay weyneyso. maanta diinta Ilaahay baa laga tegey, qofka maanta ku baaqo in Ilaahay la weyneeyo ma jahal haystaa. midba midka ka adag ayuu sheekha u adeegsadaa fariintiisa waa ereyade, isagoo mararka qaarna si toosa u carabaaba shaqsiga uu la hadlayo, balse maxaa wacay midda? waa kan Sheekh Shantaay oo ka jawaabaya. anigoo idoo intaa ii muuqata ayaan waxaan u soo baxay in ummadda maanta ay diintooda dar yeeshaan. maanta dadku waa ambat, Ilaahay bay ka dhumeen. waxaa qof muslima uu dar yeelana waxa weeyaan allihii rabbu samaawaat wal ardi, degmada aan joogna iska leh, midda aan geydiga u nahana iska leh, allaha inaad aftaqaano. aniga middayda yoolkayga weyn taa weeyaan dadka marka aan hadafka lahayn ay noloshoodu ay tahay keliya inay iscadeeyaan iyo inay wax cunaan. ya'kuluuna wayatamatacuun. Sheekha oo 11 sano ku jiray fidinta diinta Islaamka, laakiin maxaa ku qasbay in hadda uu ka soo muuqdo baraha bulshada weliba si ka dugan culimada ulana hadlaya dhalinyarada ee qaarkood dhaqandooriska ku dhacay? waqtigiinana diinta gashta, dad diinta Ilaahay ma ja iyo af u naqdana naqda, madax iyo ma ja u naqda. aniga marka intaasaa iga badan maanta. ulajeedkan u galana waxa weeyaan maanta maxaan dhalinyaro gacanta ku haynaa? mid daba gaab ku wareegaya wadooyinka, gabar iscadaysay maryaha xoratay, mid qaarka dambe luxdo, mid labada naasood luxdo. ugu dambeyn Sheekh Shantaay ayaa digniin adag u diray dadka dhayalsada gudbintiisa, waxaana uu sheegay in maxkamad uu la kori doono cid kastoo si qaldan u isticmaasha fariintiisa. cid kastoo maanta aniga kilabyadeeda rabta inay jarjarto iyadoo Soomaaliya joogto maalinba xisaabtamayna, maxaa yeelay anigu cid walba inay barataa rabaa. wadaad afkaartiisu ay caddahaan ahay, ninkaani inta kilibiyadeeda jarjaro inta uu isdhihi karo bulshada Soomaaliyeed Sheekh Shantaay ka horkeen wax xisaabtami doonaa. Cabdiqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho. dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.